تاريخه مركز أهيد بشي ماج سنة دي لبدا كون لبعتني كودا وحا حافيز كيسا سي فالح لوغو دحد لي ملكيليه دوكانك أركود يكو يالي مغالا دا سنباول غوبالكا مينيسوتا حافيز كدوكان كيسا أسوكو دحجرة أيا الرساس لوغو أسقي نينك دي مركز وحو هانين ساعدة كور تاغن دوكانك بنان كيسا وحو نقوارسني للا انت أو محمد نقونيو متكالي كيسا حدبا محمد وحو ها شخصي صوماليا أو محلنا وحونا بركة اها دوكسية دا قرآن كان لغو ديغو و أرداي دا يرير دا سومالي دا اه لغو ديغو مغالا دان سنباول سيدو كلانا وحو كاميد اها مامل كمساجد كو يالا مغالا دان سنباول دوكان كان كوبتاس ايو كلها بلسي سي فالحون ايا مال مال محكمي دا دوكان كيسا لغو دحدري محمد سواتر واشخصي سوماليا حدبا بوليسكا مغالا دا سنباول مركي اي راديين دلاغا وحي سوقبتين شخصي كلي او سوماليا magaciisana la yiraahdo maxamed faarax dadisuna ay tahay 31 sano hadaba sababtu u dilay waa arin ka yaabin doonta arintaasna booliska ayuu u sheegay muqaalka ayaan gadaal uga ogaan doonaa sidoo kale waxa dhacday dhacdo argagax leh taariikhdu markay ahayd sanadii 2010 ka hal habeen ayaa waxa dukaan supermarketa oo lagu iibiyo hilibka xalaalka oo ku yaala magaalada Minneapolis ayaa waxa lagu dhaxdilay saddex dhalinyaro Soomaaliya laba kamida dukaanka ayay ka shaqeynaysay waxayna ahaayeen laba nin oo ilmo adeera mid kamidana wuxuu ahaa customer dukaanka wax ka gadanaya saddexdoodaba si falxun ayaa loo dilay hadaba markii booliska magaalada Minneapolis ay soo qabteen dilaga waxay noqdeen laba wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ka tirsan kooxaha gangiska ah ama burcada Soomaalida oo ka jirtay magaalada Minneapolis waqti haadirkaas sababta ay ku dileenna waxay noqotay mid aan la garanayn hadaba muqaalka maanta waxaan rabnaa inaan ku qaada dhigno dhacdooyinkii argagax lahaa iyo dilalkii foosha xuma oo ay geysteen dhalinyarada gangiska ah ee Soomaaliyeed ee ka jirtay labada magaalo oo la kala yiraahdo Sembaul iyo magaalada Minneapolis oo labadooduba ka tirsan gobolka Minnesota dilalka ay geysteen dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa raad foolxun uga tagay dhammaan ummada Soomaaliyeed waxaan muqaalka ku sheegi doonaa sidee ayay ku aasaasmeen dhalinyaradan gangiska ah xagee ayay ka bilaabatay sheekadoodu goorma ayayna soo ifbaxeen goorma ayayna geysteen dilalkii ugu foosha xumaa ee ka dhacay taariikhda magaalada Minneapolis oo Soomaalidu geysato qisada oo dhameystiran muqaalka ayaan ku ogaan doonaa magacaygu waa Saki Cabdi Yasiin ku soo dhawaada channelka Binisa Kubro muqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka geystay waddanka Mareykanka qasatan magaalada Minneapolis iyo magaalada Sembaul oo ka tirsan gobolka Minnesota dilalkii ugu foosha xumaa uguna argagax badnaa ee loo geystay ummada Soomaaliyeed sidoo kale aysan marnaba ilaabi doonin dhacdooyinkii ay geysteen dhalinyaradan laba kamida labadaas oo aan gadaal idin kaga sheegi doono hadaba sheekadan oo dhan waxay ka bilaabaneysaa magaaladan magaceeda waxa la yiraahdaa Minneapolis Minnesota waxay ka tirsan tahay gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka magaaladan waxaa degan dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ama populationka ugu badan magaalada ay ka degan yihiin waddanka Mareykanka waa magaaladan Minneapolis markii aad dhex marto magaaladan waxaad arkaysaa in Soomaalidu ay magaaladan aad iyo aad ugu badan tahay waxaad arkaysaa inay ganacsiga haystaan iskoolada waxbarashada siyaasiyinta intaba Soomaalidu aad iyo aad ayay uga dhex muuqataa hadaba magaaladani waxay leedahay qiso aad iyo aad u dheer qisadaasna waxay ka soo bilaabatay sanadihii 1990-maadkii waxaa dhacday markii dawladdi Soomaaliyeed ay dhacday sanadii 1990-kii in ummada Soomaaliyeed ay dunida daafaheeda u kala carareen waxaa dhacday dad kooban oo Soomaaliyeed in ay soo gaareen waddanka Mareykanka markoodii koobaad waxaa la sheegay in ay degeen magaalada San Diego oo ka tirsan gobolka California halkaasna ay ku noolaayeen muddo sanado ah balse waxaa la sheegay dadka Soomaaliyeed ee halkaas degana in ay maqleen xan ah in magaalada Minneapolis ay tahay magaalada ugu fiican oo dadka qaxootiga ah ay ku noolaan karaan sidoo kale dhanka ganacsiga iyo shaqooyinka uga wanaagsan magaaladii ay markaas ku noolaayeen ee San Diego waxaa dhacday dad Soomaaliya oo kooban in ay markoodii koobaad soo gaaraan magaalada Minneapolis sanadihii 1990-maadkii markii ay halkaan imaadeen dadkaasi waxay ahaayeen dad aan aad iyo aad u tiro badnayn hadaba soo dhaweyn wanaagsan kalama aysan kulmin
markii ay halkaan yimaadeen. Xilligaas dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool waxa dhibaateeyay kooxo burcada oo gaangis ah oo Mareykan iyo Black American isugu jira oo ku noola magaalada Minneapolis. Dadkii Soomaaliyeed ee xilligaas soo gaaray dhibaatooyin badan ayay kala kulmeen kooxahaas gaangiska ah. Kadib waxaa dhacday dhacdo argagax leh. Dhacdadaas waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah markii kooxahan gaangiska ah ay dileen wiil yar oo Soomaaliya oo da'diisu ay tahay 12 sano jir. Ayay kooxahan gaangiska si fool xun u dileen. Haddaba waxaa dhacday dadkii Soomaaliyeed ee xilligaas ku noolaa magaaladan waxay ahaayeen dadkii hore oo dhaqamadooda iyo diintooda ku adag. Wax dhibaato ah ma aysan geysan markii ay dhacdadaas maqleen. Haddaba sanado kadib dhacdadaas welina kooxihii gaangiska ahaa ay ku hayaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa soo ifbaxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gadaal ka soo degay magaaladan, qaar ka midana ay ku dhasheen. Dhalinyaradaas ayaa waxay isku abaabuleen kooxo kooxo si ay uga hortagaan gaangiskan ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysa. Balse halkii ay ummadda Soomaaliyeed caawin lahaayeen waxaa dhalatay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay bartaan isticmaalidda daroogada weliba qaybaheeda kala duwan. Kadibna ayagii laftigooda ay isku bedeleen kooxo gaangis ah oo ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo jeestay. Waalidiin badan ayaa aad iyo aad u niyad jabay waqtiyadaas. Waalidiintaas oo ilmahoodu ay ka raaceen kooxahan gaangiska ah oo Soomaalida ah waxay noqdeen kooxo badan oo awood leh. Dilal badan iyo dhibaatooyin badan ayay ka geysteen labada magaalo ee la kala yiraahdo St. Paul iyo magaalada Minneapolis oo labadooduba ka tirsan gobolka Minnesota oo Soomaalida ugu badan ay degaan waddanka Mareykanka. Haddaba waxaa dhacday in populationkii Soomaalida ee deganaa labadan magaalo ay aad iyo aad u koraan, dad badan oo Soomaaliyeedna ay gadaal ka imaadaan, sidoo kalena ay soo degaan magaalooyinkan. Dhalinyaradii gaangiska ahaa ee Soomaalida waxay noqdeen kuwo aad iyo aad u sii batay, ilaa ay gaareen heer dowladdu ay sheegto in dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo gaangis ah ay ka soo baxayaan gobolka Minnesota. Things are unique in that they are not necessarily based on the narcotics trade as are other traditional gangs. Somali gang criminal activities are not based on a certain geographical area or turf. Recently, Somali gangs have committed a high volume of credit card skimming and credit card fraud and witness tampering and intimidation. In July of 2008, a gun store in Minnetonka, Minnesota was burglarized. The guns were taken by members of the Somali outlaws. They're growing in influence. Waxa dhacday in ay la baxeen magacyo kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan. Magacyadaas waxaa ka mid ahaa Somali Baladis, Somali Hot Boys, Madiban with Attitude oo loo soo gaabshay MWA, Somali Mafia, 1627 Boys, Somali Outlaws. Balse waxaa ugu caansanaa laba ka mid ah kooxahan, waxayna kala ahaayeen Somali Outlaws iyo 1627. Kuwa la yiraahdo 1627 waxay ka talin jireen goob la yiraahdo Cedar Riverside oo ka tirsan magaalada St. Paul. Kuwan kale oo la yiraahdo Somali Outlaws ayaguna waxay ka talin jireen magaalada Minneapolis, qaasatan suuqa shoppingka ee Soomaalida ugu caansan uguna weyn ee la yiraahdo Carmel. Goobahaas ayay kala joogeen. Waxaa dhacday in ay dagaalo badan isku qaadaan, dhibaatooyin badanna ay isku geystaan, dilal badan iyo boob iyo dhacna ay u geystaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku kala noolaa labadan magaalo. Waxaa dhacday dhalinyaradan in qaar ka mid a ay ahaayeen fanaaniin heesaha raabka ah qaada, sidoo kalena kooxaha gaangiska ah ka mid a waxaa bilaabatay in dhalinyaradan ay aad iyo aad u koraan, isticmaalka daroogada iyo maandooriyahana ay aad iyo aad ugu badato, waalidiin badanna ay ilmahooda u baqaan maadaama qaar badan oo ka mid a dhalinyaradii waqtigaas nooleyd ay ku biireen kooxahan gaangiska ah ee Soomaalida. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a sanadu markay ahayd 2019 in uu dhaco dagaal iska hor imaada oo u dhexeeya labadan koox ee la kala yiraahdo Somali Outlaws iyo 1627. Dagaalkaas waxaa ku dhintay wiil yar oo 17 jira oo Soomaaliya oo magaciisa la yiraahdo Cabdiwaasac Faarax. Wiilkaas yar labada kooxood midna kuma jirin, balse dhibaatooyinkii ay geysanayeen mid ka mid a ayaa ku dhacay. Xabado ayaana lagu furay asagoo waddada maraya, sidaas ayuuna ku dhintay. Dagaaladoodii way sii kordheen, dad badan oo Soomaaliya ayay ku dhibaateeyeen labadan magaalo. Haddaba ninkan idiin muuqda magaciisa waxaa la yiraahdaa Farxaan Muuse AKA, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii ugu caansanaa kooxaha gaangiska ah, sidoo kale keligiis ayaa wuxuu geystay dilal badan.
sidoo kale wuxuu ahaa hoggaamiyaha kooxda Somali Outlaws asaga iyo mid walaalkiisa oo magaciisa la yiraahdo Abdullahi Ibrahim Muse kaasina wuxuu ahaa fanaan heesaha raabka aqaado sidoo kale kooxda ka tirsan dhalinyaradan ayaa waxaa la arkay ayagoo sameynaya calaamadaha Illuminatiga sidoo kale la sawiran dad badan oo caan ah oo ku caan ah in ay kooxaha Illuminatiga oo sheydaanka caabudo ay ka tirsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay ka baxeen xadkii sidoo kale waalidiintii iyo aabayaashii Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa mar walba maqla murug joogta ah iyo dhibaatooyin ay geysteen awlaadoodii haddaba dhalinyaradan oo la soo aasaasay sanadihii 1990-kii ilaa iyo maantana qaar ka mid ah ay jiraan balse awooddoodii hore aysan jirin waxaa dhacday in badankooda maanta ay xabsiyada ku jiraan qaar ka midna ay naftooda halaageen oo ay mar hore dhinteen balse waxaan soo ogaaday markii aan warbixintan soo diyaarinayay in wali qayb yar oo ka mid ah ay ka jiraan magaalooyinkan balse sidoodii hore aysan u awood badnayn haddaba waxaan rabaa inta aan muuqaalka soo gabagabeyn in aan idin sheego dhalinyaradan dhibaatooyinkii ay geysteen labadii ugu caansanaa uguna argagaxa badnaa Soomaalida degan gobolka Minnesota dhammaantood ay ka warqabaan dhacdada koowaad waxay dhacday sanadku markay ahayd 2010-kii waxay ka dhacday magaalada Minneapolis supermarket ay leedahay Soomaali oo lagu iibiyo hilibka xalaalka ah iyo adeega yaryar ayaa waxaa lagu dhexdilay hal habeen saddex dhalinyaro Soomaaliyeed ah laba ka mid ah dhalinyaradaas supermarketka ayay ka shaqeynayeen waxayna ahaayeen laba nin oo ilmo adeer ah mid ka midna wuxuu ahaa mid dukaanka wax ka gadanaya ama customer ah dhalinyaradan ayaa dukaanka loo soo galay kadibna waxaa la isku dayay in dukaankooda la dhaco markii ay isku dayeen in ay ka hortagaan rasaas ayaa lagu asqeeyay dhammaantoodna halkaas ayay ku dhinteen booliska magaalada Minneapolis 24 saac ka bacdi waxay soo qabteen laba dhalinyaro oo Soomaaliya oo gaangisa oo dilkan geystay labadooda magacyadooda waxa la kala oran jiray Mahdi Xasan Cali iyo Ahmed Shire Cali waxay ahaayeen laba dhalinyaro Soomaaliya oo aad iyo aad u yaryar dilkana waxay u geysteen oo kaliya si ay wax u dhahaan hadaba mulkiilihii supermarketkaas lagu dhexdilay dhalinyarada saddexda ah magaciisana la yiraahdo Faisal Hussein Warfa ayaa wuxuu sheegayaa qaabkii uu dilku u dhacay iyo sidii dhalinyaradan ay u soo weerareen supermarketka sidoo kale wuxuu sheegayaa in ay duubtay kaamirada qarsoon ee ku xiran supermarketka hadaba ila dhageyso muuqaalkan uu ku sharaxayo qaabkii ay wax u dhaceen magacayga waxa leedahay Faisal Hussein Warfa waxaan ahay mulkiilaha dukaankan Seward Market dukaankan oo ah dukaankii sanadkan bilowgii January 6-deedii lagu dilay wiilashii saddexda ahaa oo laba ka mid ah ahaayeen walaaladay sida aad laga yaabo inaad miiriyaha wax badan aad ka maqasheen bishii January sanadkan 6-deedii saacaddu markay ahayd 7:45 ayaa waxaa soo galay dukaanka laba nin oo dhalinyaro ah oo xidhxidhan maskaraati ah labada nin markay dukaanka soo galeen sida kaamiradu ka buuqatay nin ayaa hubaysnaa ninkii hubaysnaa waxa uu sameeyay laba wiilba markay ku jirtay dukaanka halka bay fadhiyeen gabadh customer iyo nin kale oo caawinayeen waxay joogeen gadaal bay joogeen ninkii hubaysnaa wuxuu ku soo leexday labada wiil ay halka joogay wuxuuna ku qabtay qoriga salaad ayuu ku qabtay ninkii kalena gadaal buu maray iyadana wuxuu hooli gareeyay oo ma joojiyay gabadhii customer-ka ahayd iyo ninkii kale wuxuu u sheegay inay darbiga ay gacmaha saaraan ayna dhaqaaqin ninkii kale wiilashii ayuu fadhiisiyey halkan wax yar kadib markuu ayagii uu macaanku qorigii ku hayay waxaa soo galay qof customer-a isagoo isla daqiiqadiiba ninkii customer-ka ayuu ku dhuftay xabada wax yar kadibna waxa uu isku dayay inuu baxo lixidii uu sii baxahayeyna wiilashii mid ka mid ayuu haddana xabada ku sii dhuftay wuu baxay haddana wuu soo noqday wuxuuna markaa dilay qofkii saddexaad kadibna way wada baxeen markii dhalinyaradaas la soo qabtay kadib waxaa lagu xukumay mid ka mid ah 18 sano kii kale ee wax dilayna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in abadana haddaba dhacdadii labaad ee ku xigtay dhacdadan waxay dhacday sanadii 2019-ka
bishii March dukaan ku yaalay magaalada St Paul magaciisana la yiraahdo Arcot ayaa waxaa lagu dhaxdilay mulkiilaha dukaanka xafiiskiisa dhexdiisa waliba rasaas ayaa si foolxun loogu asqeeyay ilaa bastooladii lagu dilay ay rasaastii ka dhamaatay kadibna ninkii wax dilay goobta ayuu iskaga baxsaday ninka sidaas fooshaxun loo dilay waa shaqsi Soomaaliya magaciisa waxaa la yiraahdaa Maxamed Samatar wuxuu ahaa nin dugsiga Qur'aanka ka dhiga magaaladaas St Paul sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa dad maamulka ah masaajid ku yaalay magaaladaas St Paul dukaan uu ku ganacsadana magaaladaas ayuu ku lahaa hadaba markii booliskii ay baaritaano sameeyeen dhacdadaas dilkeeda waxay u soo qabteen nin Soomaaliya oo magaciisa la yiraahdo Faarax Maxamed dadiisuna ay tahay 31 sano markii baaritaano la sameeyay waxaa la sheegay in ninkan la dilay ee magaciisa la yiraahdo Maxamed Samatar loo dilay Argosi 13 sano ka hor Argosigaasna wuxuu ahaa ninkan magaciisa la yiraahdo Maxamed Samatar wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii gaangiska ahaa ee waqtigaas jiray magacoodana la oran jiray Somali Hot Boys ninkan kale ee asaga dilayna asna wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro kale oo gaangisa dhowr mar ayay dagaal iskaga hor imaadeen hadaba dawladda Mareykanka markii ay baartay labada nin background-kooda waxay sheegtay in labadooduba ay ka yimaadeen Soomaaliya sanadkii 1993 waxayna ka soo xareereen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay waddanka Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegay labadoodu in ay ka qayb galeen dagaalada qabaailaha oo ka dhacay waddanka Soomaaliya horeyna ay isku yaqaaneen kadibna ay u soo xareereen waddanka Mareykanka markii ay waddanka Mareykanka imaadeenna ay kooxo gaangis ah ku kala biireen hadaba ninkan wax dilay ee magaciisa la yiraahdo Faarax wuxuu sheegay in ninkan la yiraahdo magaciisa Maxamed Samatar dhowr iyo toban sano ka hor uu dilay walaalkiiska yar dagaalo ay iskaga hor imaadeen kooxahan gaangiska ah muddo badanna uu jaan isku raadinayay si uu maalin un uga argoosto maantana ay noqotay maalintii uu ka argoosan lahaa sidaasna uu ku dilay ninkan ayuu booliska u sheegay hadaba waxaa la sheegay ninkan la dilay maalintaas ee magaciisa la yiraahdo Maxamed Samatar in sanada ka hor uu ka tirsanaa kooxahan gaangiska ah 2007 in asagana mar dil loo geystay dhowr xabadoodna dhabarka lagala dhacay kadibna uu kooma galay koomadaas markii uu ka soo baxayna uu garan waayay qofkii dilay kadibna uu kooxii gaangiska ahaa iskaga haray wuxuuna noqday nin wada kale raacay wadadii wanaagsanayd ayuuna ku soo dhacay sanadihii ugu dambeeyayna wuxuu ahaa nin ardayda dhalinyarada ah ee yaryarka ee Soomaalida ee ku nool magaaladan St Paul bara diinta Islaamka iyo Qur'aanka sidoo kalena masaajid ku yaala magaalada St Paul kamid ahaa maamulka masaajidka balse aan uu geystay dhowr iyo toban sano ka hor ayaa ninkan Maxamed la yiraahdo maalintaas u dilay hadaba dhacdada Maxamed Samatar waxay kamid ahayd dhacdooyinkii ugu caansanaa oo ay geystaan dhalinyarada gaangiska ah sidoo kalena ummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota dhammaantood ay ka warqabaan waxayna ahayd dhacda aana ninkaasna aanu 13 sano ka hor ayaa loo dilay hadaba ninkii Faarax ahaa waxaa lagu xukumay 27 sano oo xariga kadib dilkii uu Maxamed Samatar u geystay waxayna dawladda Mareykanka sheegtay in dhowr iyo 20 sano ee la soo dhaafay dhalinyarada gaangiska ah ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay aad iyo aad u soo koreeyeen balse sanadihii ugu dambeeyay ay aad iyo aad u weeqeen maadaama intoodii ugu badnaa ay xabsiyada ku jiraan qaarkii kalena ay naftooda haligeen oo ay wada xun ku dhinteen balse waxaa la sheegaa in qaar ka mid ah ay wali dhaqdhaqaaqyo yaryar ka suubiyaan magaalooyinkan hadaba hadii aad soo dhameysatay muuqaalkan sidoo kalena aad soo fahantay wixii aan ku soo sheegnay muuqaalkan maxay ahayd wixii kugu la yaabka badnaa sidoo kale maxaad ka baratay horeyna ma u maqashay Somali gangs in America qaasatan gobolka Minnesota muuqaalkan kor hadii aad horey u maqashay qaybta hoose nooga soo qor hadii aad maqashay dhacda ay geysteena sidoo kale qaybta hoose nooga soo qor balse hadii aadan horey u maqal hadeertan ogow waxaa jiray kooxo gaangisa oo aad iyo aad u awood badan oo Soomaaliyeed oo ka jiray gobolkaas Minnesota halkaas ayaan muuqaalka ku soo afjareyna balse inta aadan bixin koor maxaad sameynaysaa waa taqaana muuqaalka like saar sidoo kale video share garee haddii aad jeceshahay channelka hadla dambiyada daasoon qisooyinka dilalka iyo waliba wax walba oo faa'iido leh waad ku soo biiri kartaa channelka Binusaki Baro adigoo taabanaya calaamada
سبسكرايب کا وولال كين سكي عبد ياسين ويدن له انت آنكو كل مدونة مقال كان مقال كحيقة سلام الله.